wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigu uu hoggaaminayay oo muddooyinka ugu dambeeyay ugu sugnaa gudaha magaalada Ceelofwayn taabagalka arrimaha nabadeynta ee loo fadhiyo magaalada Ceelofwayn ayaa waxay maanta kormeer ku tageen deegaanka Ceeriyan oo maalin saddexaad dagaal ku dhaxmaray laba beelood oo wada degaa ujeedooyinka kormeerka wasiirada ayaa daarnaa uu kuurgelinta xaaladda nabadeed ee deegaankaasi sidoo kale waxay kula dardaarmay bulshooyintii ay kula kulmeen deegaankaasi inay nabadda iyo xasilloonida ilaaliyaan arrintuna aanay halkaas dhaafin inta la gudagelayo arrimaha sababay dagaalkan iyagu muraas ka hadlayna waxay yiraahdeen marka ugu horeysa halkan dhammaanta aynu joogno shaqaaqa ka dhacday haddii aad deegaanka tihiin waxaan idinka markhaati furaynaa inaad labadaba si wanaagsan ka yeesheen inaad deganaansa muujiseen inaad nabadgelyo muujiseen waan idinka markhaati furayna waxaynu doonaynaa qadarna waa dhaca labadaa arrimood meel wanaagsan bay iska taagteen meel wanaagsan baa iska taagteen arrinkaan uu soconnaa waxa weeye su-aal qudhaynu isweydiinayna saaka maxal baynuu baahannay mise dagaal baynuu baahannay xal baynuu baahannay soomaa waxaan ku soo ururinayaa dhibaatadu markay dhacdo dhibaatada waa la xalliya dhibaatada gaasna laguma sii daro batroolna laguma sii daro dhibaatadu waxay u baahan tahay halka ay maraysa in lagu xalilo taasaa nin walba dantiisu ay maxaanku dhahda ay ku jirta colaadi wax alla waxay faa'iidaysa ma leh weliba colaadda sokeeye gaar ahaan daddal iyo dhasheeda waxaa la yidhaha laa haaliba walaa maqluub carabiga cid guulaysatay iyo cid guuldaraysatay midna ma jirto iyagaa guuldaraystay qarankii soomaaliyeed baa magaciisii iyo sharaftiisii guuldaraysatay waa laga wada damqanayaa damqashadaasaa dadkaasoo dhan halkaa keentay waxaa loo baahan yahay in internool aynu u talino oo ay naga ekaato intaa oo colaaddu intaa naga ekaato oo dhimashada bilaa macnaha intaa naga ekaato intii ilaahay qadaray baxday inta dambe loo taliyo nool waxaadaarkay wel waxa weeye talabada xukuumadda qaadaysayaan laga hordegin ma wixii hore mise tan dambe talaaba la qaadaya kuwa hore kasa loo fadhiya lakin tan talaaba la qaadaya loo dulqaadan maayo nin wax iska rida waxaas way dhammaadeen nin qori qaato nin dila waxaas way dhammaadeen kuwa horena waa la kala guri tana talaaba la qaadaya ragga iyo horena waa taawan ku dhiirigelinaynaa inay dowladdu qaado gacan bir ah ku qabato maanta wax alla wixii soomaaliland ay madaxa lahaayeen hadday tahay maxaan ku dhaha culumo hadday tahay cuqaal hadday salaadiin garaadoyo boqorro tahay halkaasaa la isugu hortegay qofkii ka qodax qaata ee ummadda ka nixiya ama dadka maaratay in taageeri waaya dee say kusoo noqonaysaa gurmadkaa loo sameeyey waa gobolka Senegal madaxdii qaranka ayaa halkaa u fadhida u taagan oo sugaysa halkan maanta waxaan idinku nimi inaannu idiin sheegno inaannu ka xunnahay oo wixii dhacay aannu aad iyo aad uga xunnahay samiriyo iimaanna aannu dileenahay tii horena waa ognay tan dambena waa ognay waxaan se idinku bishaaraynaynaa inay meel wanaagsan noo marayso oo aad iyo aad u qurux badan oo aanu tallaabadeedi hayno si qurux badanna aanu ugu daba jirno haddii aan nagu sintaan sida horeba tii horeba noogu sinteen inaannu deg deg jawaab aad nooga maqli doontaan dowladdu waxay la mid tahay waalidka ilmaha dhalay oo kale ayay la mid tahay waxa weyn qaranka oo dhan ayaa naxariisi ugu jirtaa naxdin bay ka wada qabtaa tudhaala ugu wada jira sidaa darteed ayay dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay dadka wanaag wax kaga raadiso oo ay wanaag uga dhaadhiciso wanaaggu waxa uu yahay iyo nabadgelyadu waxay tahay hase yeeshee qofka ay u qurqursami weydo ee ay mari weydo ee u arki waaye dowladdu inay mid awood u leh inay tallaabo ka qaado tahay wuxuu arki doonaa sida kuwa maanta xabsiyada ku jira oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Ceeriyan oo uga warbixiyey wafdigan qaabka uu duulimaadkaasi u dhacay iyo waxyaalaha sababay waxayna yidhaahdeen ka dambe wuxuu nala kulmay iyada oo masaajidka raggii qaarna masaajidka ku jiro oo tukanayo qaarna iskaba hurdo oo
iyo nin weesaysan aya la yahay belaayo iyo baastoona aan la filanayn buu nala kulmay waa nala ku laayay waa nala ku gaaday ciddii cid noo xigtay ee degaankii degaan noo xigay baa na laayay tallaabo ma qaadinaana wax tallaabo anagu ma qaadin waa qaadaynaana odhan mayno haddii dawladdu tallaabo ka qaado oo soo qabatona nabadgelya waa sida aad naga aragtaan saasay noo ahaanay nabadgelyo hadday soo qaban weydaan waa iska sabraynaa sidii kii horeba waa iska sabraynaa laakiinse waxbaanu dilaynaa iyo waa duulaynaa iyo waa arsanaynaa iyo midna anagu odhan mayna waa iska sabraynaa dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aynu go'aansannay weeye go'aankeennu sidii dadweynahan iyo beelahan jaaraankeenna wixii soo maray hawl ka gaadhay ciidamada ka gaadhay ama waayeelada ka gaadhay waa ogtihiin karaahiyo waataynu halkaa ku tashannay axmed wursal iskaristar t v ceelafwey